dhalinyaro fara badan oo iskood isku soo abaabulaya waxay isugu yimaadeen daljirka Dahson. Dhalinyaradan ayaa waxay dhiigooda u shubayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana ay qayb ka yihiin kacdoonka guul ama geeri ee ka bilaabmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ayaa iyagu waxa dhalinyaradan ay kala qayb galeen barnaamijkan dhiiggooda dhalinyaradan ay ugu shubayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka hadashay halka ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ay u diyaarsan yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana ay gacan u siin lahaayeen. Waxaana ay sheegeen in ay ka go'an tahay mar waliba in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu garab istaago dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaan arkaa dhalinyaro maanta hadii dhiiggooda ay shubeen berin ay diyaar u yihiin inay furmihii tagaan dagaalkana ka qayb qaataan, waxa harab waa wax yar. Marka xaqiiqada laga hadlo, dhalinyaradii kale oo saxaafaddana ay u taagan tahay inay tibiso dagaalka ambi kale qof walba ku tabarucayo, haweenkeenni Soomaaliyeedna ee sahaydii iyo raashinkii ay u diyaarihayaan sida ciidanka loogu gaarsiiyo, waxaan arabnaa maanta fursadda maanta aan haysano oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo u diyaar garoobeen inay dalkan xoreeyaan ayagoo run ahaantii xafiiska in yaroo muddo ay joogaan. Waxaan dhihi karnaa waa fursad shacabka Soomaaliyeed soo martay, waa fursad aan dhihi karno in laga faa'iidaysto ee mudan tahay. Waxaana looga faa'iidaysan karaa inaanan maanta dib loo noqon oo dagaalka la dhammaystiro meelaha yaroo hadda ku hareerna laga hortago. Waan ognahay waxaa jira siyaasiyiin dalay siyaasadeed ah oo macaash ka dhex raadinaya. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa in macaash laga dhex raadin, waana siyaasad la gelin. Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u xureen dhab ah. Dalkan wuxuu u baahan yahay nabad waarto ee shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan. Hawsha meeshaan aan u joogno hawl u baahan ma taqaanaa in la sharaxo maahan. Waxaan dhiiggeenna ugu deeqaynaa ciidamada qaranka oo furmaha dagaalka jira oo naftooda iyo dhiiggooda isu keena dara inay noo huraan, qaranka Soomaaliyeed u huraan. Annagana halkan waxaan u nimid maanta wixii ugu qaarisan ee qof binaadina sadaqaysta inaan ku sadaqaysano oo qarankeena aan ku kordhinno oo ah dhiiggeena inaan shubno oo qaranka aan u heelino oo ciidanka garab istaaga u muujino. Shacabkana waxaan leenahay adinkana soo baxa walaalayaal oo qarankiina garab istaaga oo ciidanka garab istaaga oo dhiiggiina kaale shuba. Geeriba lama kala xiga, ama duqow ama yaraan ku dhiba, wala wada dhimaa ayaan la baqina banaanka loo soo baxo. Waana maasintiin Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.